بسم الله الرحمن الرحيم هل كان يو تلفزيك يونيفرسال استوديو كوي على لندن داوديال ومالين ثلاثة وأتضبي التبانة بشه سبتمبر لابد كوني أفريقيا لاتنكا ورك عالم كي يونيفرسال أي منك أي قل لابد أجو وين israael ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay dishay dad gaariya soddon iyo sideed ruuxi ku dishay meelo kala duwan saddex qofood meel qura ayay ku dishay soddon iyo shanna meel kale arintaani waxay ka qaybtahay weeraradii cirka iyo dhulkiiyo badda ee aan dadka loo aabayeelin iyo weliba taangiyada iyo hubka culus iyo gantaalada ay ku weeraraysay tan iyo toddobadii oktoobar ee sanadkii tegey laba kun saddex iyo labaatan dhibaatadu aada bay usii badaneysaa marba marka ka dambeeya aada ayaa la isugu dayaya wakhtiyadii ugu dambeeyey qaabka iyo sida loo joojin lahaa colaada dhinaca khaza-e u dhexaysa xamas iyo weliba israil weeraradeeda laakiin laguma guulaysan iminka xogayaha arrimaha dibadda amerikanka antony blincon ayaa tegaya mar kale kaahira u horu dhowr jeer u tegay oo lagu guuldaraystay isagoo iminka u arka hadday suurtagal tahay in lagu dadaalo in xamas iyo weliba e dhinaca isra'el la dhex dhiga nabad si markaasi colaadda loo joojiyo iyadoo bishii labiya tobnaad madaxa la gashay guudahaanba marka la fiiriyo tan iyo toddobadii octoobar waxaa dhintay dad aan ka yareen afartan iyo k kun iyo shan boqol ilaa iyo sagaashan iyo shan kun dad ku dhowna waxa ay noqdeen dhaawacyo kala duwan kuwaasi oo kala duwana dhinaca kale waxaa jira dad aan raqdooda iyo ruuxooda midna lahaynin jamciyadda qurumaha ka dhexaysa si aada ay uga dayrinaysaa guud ahaanba xaaladaha ka jira guud ahaamba aagaasi hadday tahay cuntada iyo biyaha iyo daawada iyo weliba wax kasta oo qofka bani aadamka ah ee nolol maalmeedka uu baahna wararka ka imanaya venezuela waxay shaaca ka qaadeen in laba qofood oo mareykan ah laba isbaanisha iyo qof jeck republic ka socda ay xireen maamulayaasha waddankaasi venezuela iyagoo ku eedeeyey inay abaabulayaan barnaamij la doonayay in lagu daldalo ama lagu dilo madaxweynaha waddankaasi nicholas maduro iyo saraakiil sare oo ka tirsan waddankaasi venezuela wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi venezuela oo lagu magacaabo ee diasdoda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arintani ay jirto oo qolyaha mukhaabaraadka iyo qolyaha sirtu ay ogaadeen taasina ay keentay in dadkaasi la qabqabto iyadoo ay aaminsan yihiin maamulayaasha magaalada carakas ee dalka venezuela in barnaamijkan ay eedda u hayaan dadkan ay laga soo abaabulay dhinaca mareykanka iyo c i e -da laakiin maamulayaasha maraykanku waxay sheegeen wax lago in aanay kulahayn arinta ay sheegayaan venezuelana haba yaraati aanay waxba ka jirin dowladda venezuela culays xoogle ayaa haystay muddooyinkii ugu dambeeyaba arintaas oo loo tirinayo dhinaca xuquuqda bani aadamka iyo weliba arrinta hadda ugu dambeysa oo ku saabsan doorashooyinkii guud ee dhinaca madaxtinimada ee julai akhirkeedii dhacay oo loo tirinayo inuu ku shubtay oo waxboobay ninka lagu magacaabo nicholas maduro iyadoo dhinaca kalena mucaaradka la sheegayo nin ka tirsanaa oo lagu magacaabo edmondo gonzales isagu inuu ku guuleystay boqolkiiba toddobaatan iyo saddex waxaa laga codsaday marka lafirio, huyena, Madura, da, a, la fiiriyo madaxweyne nicholas maduro iyo dowladdiisa inay soo bandhigaan natiijada saxda ah laakiin taasi suurtagalma aanay noqon waxaa la amray ninkaasi gonzales iyo rag kaleba in la xiro iyadoo warqada la soo saaray laakiinse aakhritaankii toddobaadkii hore ayuu ninka gonzales lagu magacaabaa waxa uu magan galay safaaradda sbain ay ku leedahay magaalada carakas kadibna dayuurad milatary ayaa lagu soo duuliyay oo waxaa la keenay dalka da, sbain halkaas oouu magangeliyoy siyaasadeed marka uu ku joogo waddanka venezuela waxa uu ahaa waddan cunaqabateyn xoogle la saaray wakhtiyadii ugu dambeeyey isagoo ka mid a wadamada dhinaca gaaska iyo shidaalka ku horeeya laakiin haddana macluul iyo gaajo ay dhacday dadkoodana ay ka barakaceen taasoo ah culayska xoogga leh ee dhinaca marka la fiiriyo cunaqabateynta amerikanku ay saareen waxaa cambaarayn ku tuuraya nicolas madoro iyo dowladdiisa ragga kale oo ay isku aagayihiinee latin america uu arkaya inuu ka dhega adeegay wax badan inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabto ra-iisal wasaaraha u k stamer oo booqasho ku tegay magaalada rome ayaa la kulmay haweeneyda lagu magacaabo georgia meloni ra-iisal wasaarada dalka talyaaniga waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyadoo dhinaca kale ay georgia melonei iyo talyaanigu iminka ay madax ka yihiin wadamada lagu magacaabo g n oo ah wadamada jaabkooda uu markaa buuran yahay wararka waxaa kaloo ay sheegayaan in stamer la sheegay inuu sheegay inuu georgia maloni ka baranayo arimo badan oo ku saabsan qaabkiiyo sida muhaajiriintii soo galootoga looga hortegi karayo iyadoo dowladda talyaanigu ay arinimo dheeraaday u leedahay marka la fiiriyo kahortaga dadka megengelyo doonka ah oo dadka ka yimaada dhinaca mediterraneanka ee asal ahaan kasoo gudba dhinaca waqooyiga qaaradda africa ay marka hore soo balleeyaan amaba ay bilaabaan dhinaca xeebaha dalka talyaaniga laakiinse nin isagu ka tirsan baarlamanka waddanka u k oo lagu magacaabo kim johnson ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in dowlada midigta fog ee faashiistaha cusube talyaaniga ra-iisul wasaaraha u k uu sheegay inuu ka baranayo qaabka iyo sida looga hortago dadka muhaajiriinta iyadoo la shaaciyey in qolyaha midigta fog ee dhinaca u kna ay ahaayeen kuwii bishii hore qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinka iyo gubida meelaha qaar ka sameeyey taasoo ahayd nacayb ay u muujinayeen dadka iyaguo markaa soo galootiga ah waxaa la sheegay in marka la fiiriyo stamar iyo meloni ka wadahadalka xiriirka labada dalka sikow ay kamid yihiin wadamadii buddigaha uu ahaa marka la fiiriyo aasaaskii reer yurub markii asal ahaan la aasaasayey wararka ka imanaya dhinaca mosco waxay shaaca ka qaadeen in madaxweyne valadimir putin uu sheegay milatariga in la kordhiyo waddanka rusiya iyadoo iminka uu sheegay in loo baahan yahay boqol iyo siddeetan kun oo dheeraad a arrintaas ayaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin lagaga jawaabayo reer galbeedku taageerada ay u fidinayaan waddanka ukraine oo markaas rushiya ay hore dagaal ugu bilowday afar iyo labaatankii february laba kun iyo laba yo labaatan hadalkan valadimir putin ee lagu doonayo in ciidamada kor loo qaado tiradoodu waa markii saddexaad taniya intii dagaalka ay ku bilaabeen dalka ukreine waxaa la filayaa in ciidamada bisha deceember ee soo socota tiradoodu ay gaarto dalka rushiya hal milyan iyo laba boqol oo kun taasoo lagu tilmaamayo inay marka rusia noqon doonto marka la fiiriyo dalka labaad haddii laga yimaado wadankaasi china oo isaga lagu sheegay ciidamadooda sida joogtada u howlgelika maalinka maanta inay gaarayaan laba milyan iyo ka badan oo ciidana dowladda rushiya waxay shaaca ka qaadday inay ka jawaabi doonto baaqyada ay gudbinayaan reergalbeedka oo ay ku goodinayaan inay gantaalada dhaadheer u ogolaanayaan waddanka ukrein si markaa yukrain fursad ay ugu hesho inay bartamaha iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka rushiya ay gantaalo la gaari karayso butinna waxa uu ku goodiyey hadday taasi dhacdo inay rushiya u fasiranayso in dhammaanba reer nato iyo maraykan iyo reer yuruboon kala harin ay rushiya la dagaalayaan asna uu ku jawaabi doono waa ruashiya arrimo faraha looga gubtoon hore loo maqal

taasoo ujeedka ay ku sheegeen reer yukrain waa marka koobaade ciidamadooda galay gobolka karisk lagu magacaabo ee gudaha dalka rushiya inay soo eegaan xaaladooda bal inay dhib geysteen iyo inkale iyagoo markaa ka duulaya in rushiya ay sheegtay dhib xoog leh ina ciidamada yukrein ay geystaen waxaa kaloo yukrein ay doonaysaa in la arko dhibka xoogga leh ee y rushiya ka geystay saddexda sano dagaalka socda gudaha waddankaasi ukrein weli laanqayrtacas guddigeeda caalamiga iyo jibciyadda qurmaha ka dhexeysa ayaguo kama jawaabin baaqa ka imanaya inuufuuday usoo diraan ee baaqaasi uu yahay midka ukrein ay markaasi codsanayso a waraasidtsgala socotaa waa telefisnka caalamiga nirsal studih ku yaala magaalada london wararkii ugu dambeeye ka imanaya magalmadaxa dalka maali ee bamaka waxay shaaca ka qaadeen iminka magaaladu inay xasiloon tahay kadib markii saaka ay isfara saareen qolyo mucaarada oo dagaalyahana magaalada bamaka iyo ciidamada militariga ah ee wadankaasi maali maamulayaasha militariga maali waxay sheegeen qolyo ay ku tilmaameen argagixiso inay saaka soo weerareen qaybo ka tirsan magaalada bamaaka gudaheeda iyo bannaankeeda laakiin ay sheegayeen sida hadalka u dhigayaan inay iyagu ka sifeeyeen oo iminka gacanta ay ku jirto xukuumadda iyo milatariga wadankaasi maali wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in meesha lasoo weeraray ay tahay goob dhinaca milatariga iyo booliisku ay deganaayeen laakiin la sheegay haba yaraatee inaan weli la shaacin wax ku saabsan dhimasho iyo dhaawac intoba dad goobjoogayaalah oo arkayey qaraxyo iyo xabado waxay shaaca ka qaadeen inaan weli la ogeyn xaaladdu sida ay tahay laakiin iminka arintu ay degan tahay qolyaha jimciyadda qurmaha ka dhexaysa ka jooga dalka maali iyo bamakana waxaa loo sheegay dhaqdhaqaaqooda inay yareeyaan oo markaa sidii la rabay aanay u bixin maadaama xaaladdu aanay wanaagsanayn dadka rayidka waxaa militarigu ay uga digeen aagga dhibka uu ka jiray inay aada uga fogaadaan wararka kale ee reer saaxil iyo galbeedka qaaradda africa waxaa ka mid a in saddexda wadanee militarigu xukumee maalida iminka aanu ka hadlayno burkina faso iyo nigeer ay go-aan ku gaareen inay samaystaan hal basaboor oo markaasi dadkoodu ay ku dhoofaan arintan ayaa arin cusub oo marka ay ku muujinayaan inay isaga baxeen xayndaabkii ururkii dhinaca dhaqaalaha ee afrikada galbeed ee lagu magacaabi jiray ee cowas nibanka afrikada galbeed waxay ugu baaqeen militariga saddexda waddan ragga hogaaminaya ee burkina faso mali iyo weliba waddanka nigeer inay xukunka ku wareejiyaan militarigana ka wareejiyaan oo dhinaca rayidka ku wareejiyaan laakiin militarigu arintaasi ma jeclaysan dhegna jalaq uma siin arintan ayaa keentay inay mar hore nidaam samaystaan saddexda waddanee militarigu xukumo markan dambena ayba sheegeenba basaboor gaare inay samaysanayaan walow aan weli la shaacin baasabooradaasi inay noqonayaan kuwa ayaga dhexdooda iyo kuwo aduunka kale <swe> ay markaasi <StrGI> u aqbali karayo laakiin waa arin la doonayo in markaasi dib loo ego wararka ka imanaya dhinaca maraykankuna waxay shaaca ka qaadeen in maxkamad la keenay ninkii isagu weerarka ku qaaday sida la sheegayo madaxweynihii hore ee dalka maraykanka maalmo ka hor halka golofta lagu ciyaaro ee gobolka florida oo ah goob uu iska leeyahay madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald j trump dhoor maalmood ka hor ayay ahayd in nin hubeysan oo qorasitaahi uu muddo laba iyo toban saacadooda ku gambanaya meel geesa oo ku taalla xarunta goloftaas lagu ciyaaro kadibna markii uu madaxweynihii hore iyo ragga la socday ay soo galeen uu xabada furay taasoo qolyaha amniga ee gaarka u tababaran ee ilaaliya madaxweyneyaasha kuwii hore iyo ka fadhiyaba ay markaasi ninkaasi xabada ay ku fureen kadibna isaga ay qabteen ninkaas oo lagu magacaabo rayan ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in maxkamad lasoo istaajiyey waana kontan iyo siddeed jir waa markii labaad ee weerar noocaasiiyo lagu qaado madaxweynaha wadanka mareykanka waa madaxweynihii hore ee donald jy trump oo hadda kahor isagoo ka qudbeynaya gobolka bensylvania i o magaalo ku taalla dhigta laga dhaawacay kadib markii wiil da-yari uu meel hore ama saqafa fuulay laakiin isagii laftiisii markaasi la toogtay marka adaba la fiiriyo dadka odoroso arrimaha siyaasadda amerikanka waxay sheegeen weerarkan iminka in loo tirinayo inuu salka ku hayn karo talaadadii hore markii ay dood u dhex martay camal haris oo ah xisbiga dimuqraadiga u tartamaha madaxtinimada iyo isagoo donald j truma inuu hadallo qadaf o aan wanaagsanayn ama aflagaada lagu tilmaamay uu ku tilmaamay dadka madowda ah ee deggan gobolka ohyo taasoo uu sheegay inay cunaan eeyaha iyo weliba mukulaalaha iyadoo hadalkaas si aan la jeclaysan ayaa maalintii xigtay magaalada spring fiele arrinta uu ka sheegay iyada lafteeda la yidhi bammam ayaa la qarxinayaa oo taa lafteeda culays ay keentay iyo sas dadkii markaa dhulka deganaa wixai markaa ka dambeeyey warbaahintu si aada ay uga hadashay hadallada loo tirinayo nacaybka ee ka yimi donald trump lama oga ninkan iminka arintiisu inay arrintaa la xiriirto laakiin baaritaan xoogle ayaa socda sida la sheegaya oo ku saabsan qaabkii iyo sidii loo maarayn lahaa arrimihiisa wararka ka imanaya dalka bortugal oo ka mid a dalalka ku yaalla qaaradda yurub ayaa waxaa jira in dab xoogleh uu ka kacay oo ilaa iyo boqol iyo siddeed iyo labaatan meelood oo kala duwan waa dab xoogleh marka loo fiiriya dababkii kici jiray xilliyada kuleylaha ee wadankaasi bortuqal si aada iyo aad ayay ugu dadaalayeen iyagoo haysta guud ahaanba qalabka dabka lagu dameeye hadday tahay diyaaradaha iyo gawaarida laakiin reer yurub ayaa u gurmaday oo afar wadan ayaa diyaaradaha dabka dameeya ee dusha biyaha kasoo daadiya udiray oo ah faransiiska iyo greega iyo spain iyo uh, weliba ee marka la fiiriyo e reer yurub oo loogu baaqay ina iyaguna si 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 ay xoogga saaraan sidii loo taageeri lahaa waddankaasi bortukiiska oo markaasi dabka loola dagaalami lahaa haweeneeda iyadoo madaxda ka ah ururka midooda eurube ursula von der leyon ayaa waxa ay sheegtay inay bogaadinaysa wadamada dhowrka ahe u gurmaday waxaana kaloo ay sheegtay wadamada kale reer eurubna in laga rabo sidaasi oo kale in wadanka portukiska ay ugu gurmadaan